بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عشر كان وحوكب لابنا يا آية طبان يا أفراد أو سورة تغاب كمدة. الله سبحانه وتعالى وحونا وغسو ورهما يا عشر كان يدو دنبيه داعاد إلهي رسول كيسا إن لازمه أدنا إلهي وحودا يهدي أتكجي ستان داعاد الله رسول كيسا رسول كينا وحا سارا إنو رسالة داس قارسيو إلهي وحدانية سؤال نوغا ورحمة سبحانه وتعالى إنان كون كان إلهي ألك لا إيسانجن إلا أساق مويه إلهي كور كيسا ددك مومنين تاوها تلسار تانو أو أرين تود إلهي هو ديب تانو الله هو كالسو دانو أيو الله الله سبحانه وتعالى تاسوي مركز ألو هو ده دنا سبحانه وتعالى يا أيها الذين دلك آمنوا ما ينو إن من أزواجكم هوينكين وحا كمدة يا وأولادكم أولادين عدوا عدو أو لكم إذنك عدو إذن فاحذروهم كالدكتور هذا الله سبحانه وتعالى وإن تعفوها داد اسكع في سان أو الإلهي وتصفحوا أتكجي ستان وتغفروا أتسكع دافتان فإن الله الله غفور عليه دافوي رحيم عليه نحري سوي آيادة إنو ميشان كجرينو إلهي سبحانه وتعالى وهو نوغا ورمايا داعا دا إلهي رسول كيسا دي الله إسفاري وعشر كينهر إلهي ودهي وادعو الله وادعو رسوله إلهي نسودهي هدنا إلهي سبحانه وتعالى دادك مؤمنين تاو ربي قوضها تلسى أرتانا أيوله وهي أباها داعا دا إلهي وحا وحكم مشغولية وداعا دا اللقوهي وحا كميدا مركاسي مارتايا أهلك إيا أولاده أمسا هوانك اللقبه إيا أولاده أمسا لفتر كوضة هوانك لفتر كوضة أزواج تودة زوج نينك نوالي ناك تنوالي إلا أيها لفتر كوضة رقوضة هدي حنيه إن داعا دا إلهي كمشغوليان أو داعاد أديدان مركا هذا آيادان إلهي وحونه وغدقا ياه إنان الدنيا كو مشغوله أو مركا سيهوينك إيا عرورتي أي داعاد إلهي نغا مشغوليان إيا إن هدان بعض أيغا كمدة إن أي وحاوي أي عدو أيهين أو مركا سي أي أولاد بعض غوض والد كود عدو إني كويهين هوينك مركا سي بعض غوض رقوض إني عدو كويهين أما سرق بعض غوض إنه هوين كود عدو كيهين محايا لهذا أزواج تماشان وحالو لجي ذا ما يشمل ذكور وهي مركز واحد ذكورة شاملنا آية آية لغا وضاوي مركا إن من أزواجكم مولا إلهي يا أيها الذين دولك آمنور همين وإن من أزواجكم من تان تبعيلوي أزواجتين وحا كمده الإلهي يا أولادكم أولادين عدوا عدو أو لكم عدو إذنك إذنه ساسا لغا وداوي او وها لغا ودا نينكا زوجديس ايا عدو اه كذلك المراه ناقته ايدانه يكون زوجها عدو لها ايدانا ناقته نينكيدا عدو كو اه او هدا ازواجتان ناغها رغا كليغود لغا مودو او ان رغا كليغور واه وي ماركاسي هاوينكا بعدغود عدو اي كو يهين ما اه رغا بعدغود ايغونا هاوينكود عدو اي كو يهين اولادنا سدا سو كلين تود ويو أيقونا واحد ويا مركزي والد كود عدو يكويهن أو حال جيابة إن أي مركزي أي دون أيان إن أي وحياب بدن خو خلفان أو أنا مركزي عن هين إن أي ضاعة إلى هيك مشغوليان إن أي مشاكل يحجليان مصيبة إن أي كردان أو مركزي والد كساس عدو إن أي حولهيس عدو يكويهنو وحيس إن أي قاتان أي دون أيان مركي إلهي سبحانه وتعالى وحده هاي فاحذروهم أول إلهي كدكتون هذا أول إلهي أن تضيعوهم في التخلف عن الخير إنا تكون أدعين خير كإنا تكهرتان وأسيد هذا آيات سوى نزول كيدا عين شيء دون خير كإنا كتخلفتين نوع كسهان نقضو سيدة جهاد كإيا هجرة دي واقعي جرتي سوى نزول كآيات دانا وحوة هاي رق أو مركاسي وحوية كمدة هاي dadk waqtigaas joogay oo asxaabta nabiga ah ayaa haweenkoodi waxay ku adeeceen inay markaas iska joogan oo jihaadkana ka joogan
ay ka joogaan maaragtay hijradana ay ka joogaan. Marka waxaa la sheegay rag ayaa islaama la yiri oo ahlu maka ah. Markay ahlu maka ayagoo ay islaameen waxay damceen inay hijroodaan madiina nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u raacaan. ayadoo nabigu uu tagayoy markaasi dabagelayaan ha noqoto ama nabiga horaha u raacaanba. markaasaa waxaa u diidaa la yidhi haweenkoodii iyo owlaadoodii u diiday. naga tegi maysiina yidhaha waxay yidhaahdeen sabarnaa calaa islaami kumay dhahin annaga islaamkiiniyaan ku sabarnay oo dadka meeshaan joogo gaalada islaamkiiniyaan ku sabarnay oo nolo ku dhibaaya. falaa sabra lanaa calaa firaaqi kuma yidhaahdeen inaa annagana faaruqdaan waxa weeye maaragtay ama ku sabrayno. islaamkiiniyaan ku sabarnay halahaasaa dhib nolo kuu haaya oo nolo ku takooray hadda waxa weeye mid kaleentood uma adkaysan karnayna idinkana yeeli mayno. markaasay ku adeeceen hijradina way ka tageenaa la yidhi. hijraduna waqtigaas waajib ay ahayd. islaamka xataa waxaa lagu shardinayay intaan maka la furan ka hor qofka hadduu maka isagoo jooga islaamo islaamkiisu waxa uu saxiix ku noqonayay hadduu hijroo karo saan horuu soo marnay inuu hijroodo. hadduu hijroo waayena islaamkiisu waxba kama jirinba. waxaa kaloo la sheegay inay kusoo degtay nin la yidhaahdo Cawf ibnu Malik al Ashjaci. ninkan waxa weeye ahl iyo owlaado u lahay haween iyo maaragtay caruura u lahay. markaasuu wuxuu damcay inuu duulow jihaad aado. markaasay ku ooyeen markaasay qalbigiisay jilciyeen. markaasay waxay yidhaahdeen ilaa man tadacuna yaad nooga tegaysaa aabow maxaa yeelay haweenka yaad nooga tegaysaa waa soo dhima kartaa saan waaye yaan xageen ku noolaahaynaa. saas hadda waa u badan yihin hadda qofka hadduu meel khayra aadaayo inay maaragtay ama safar khayra ama uu aadaayo inay waxyaabahaas yidhaahdaan. markaasuu jihaadkii uu ka joogaa la yidhi. laakiin hadda arrintaanu caam weeye. markaas alcibratu bicumuumi lafdi laa biquusab weeye. waxaa soo gelaya jamiicu daacada sugi daacada dhammaanteed nooc kastoy tahay hadday kaa mashquuliyaan cadow way kugu yihiin. aswaajta lagu adeeci maayo iyo owlaada takaasul in markaasi dib looga dhaco oo laga wehsado can ayi daacatin kaanad daaco kastoo ilaahay wax kastoo ilaahay lagu adeecayo. xuquuqda alle subxaana watacaala xuquuqda qof kasta waa laga hormarinayaa. ilaahay xuquuqdiisa wax kastaa laga hormarinaya maxaa yeelay aduu ilaahay addoon u tahay. marka waxyaas wax laga yeelaayo maaha. ilaahay marka inay markaasi rag iyo haween waxay yihiinba iyo owlaada dad saasu inay ku jiraan ayuu ilaahay nooga waramayaa. haddana ilaahay faxdaruu muu dhahay ka digtoonaadu dhahay iska ilaalshow ilaahay. ala haddana wuxuu dhahay subxaana watacaala wa in tacfuu haddaad iska cafisaan oo hasana dib u dhacee idinku rideen haddaadan u ciqaabina weeye markaas oo wa tasfaxuu aada ka jeesataan wa taqfiruu aada iska dhaaftaan oo waxba u qabana fa ina allaha alla kafuurun allihii dhaafaaya wey raxiimu allina xariisa weeye. haddii lacala wax eylashaaho saase warkoodii adu jilcda idin gashay asaadan ku camal falina waxba markaasi waxa weeye ilaahay subxaanahu watacaala waa kafuuru raxiim. wa in tacfuu haddaad iska cafisaan ow ilaahay dib u dhaca markaasi ay idingeliyeen khayrka idinka gelaayaan oodan u qabanaa laga wadaa wa tasfaxuu aada ka jeesataan faraha laga qaado weeye wa taqfiruu aada u dhaaftaan fa ina allaha alla kafuura allihii dhaafo weeye raxiimun allihii naxariisa weeye alla subxaana watacaala. markaasa haddana alla wuxuuna leeyahay innamaa in kaleeta maahina amwaalukum maalyaalkiina iyo wa owlaadukum owlaadiinu fidnatun fidna wey ul ilaahay. maalka la hayso maalka iyo owlaadu waa fidno. haddana bacdigood inay cadow yihiin oo daacada ilaahay ay diidayaan aa ilaahay nooga soo waramay. markaasuu dhahay alla subxaana watacaala innamaa in kaleeta maahine adaatu xasri weeye amwaalukum maalyaalkiina iyo wa owlaadukum. maxaa yeela waxa ay fidna u yihiin liannahumaa laa yakhluwaani min alfidnati fidno waxa weeye ka makhaali noqdaan owlaadda iyo maalkuba weeye iyo inay qalbiga qofka ka mashquuliyaan. qofkii alla u naqday subxaana watacaala oon waxba aan milicsanin maalkiisa iyo owlaadiisa naftiisa ku jihaada
qofkaas waa liibaanay. Qofki markaasi raac raaco oo maalki ku mashquula iyo owlaada oo ku fidnoobane faqad halaka le, qofkaas waa halaagsamay. ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala inamaa in kaleeta maahina amwaalukum maaliyaalkiinow dhe ilaahay iyo wa owlaadukum owlaadiinu fidnatun fidna weeye, fidnatun lakum weeye, waa fidna idiin sugnaa, shaaqilatun camuru ilaakhirati, fidna idinka mashquulinaysa weye umuuraha aakhiro. wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ah ajrun ajir ayaa ah ajirkaasoo cadiimun oo weyn, ilaahay agtiisa ajir weyna ayaan, marka ajirkaas yaysan idinka tejinin. bishtiqaalikum bilowlaad bilamwaali waalowlaad, ajirka waxaa lagu weynayaa markii maalka iyo owlaada lagu shuqloomo oo daacada ilaahay laga tago. la dhahi maayo hadda owlaada ee maalka hala dayaca macnuhu ma ahan, oo wixii xuquuqdooda ah laga taga ma ahan, macnuhu saas maaha. waxaa weeye in markaasi ayaga kaliya lagu mashquulo oo xuquuqdii ilaahay laga tagaa la diidaaya. fidna weeye waa ibtilo iyo ikhtibaar waaye, min allaahi ilaahay dadka ku jari waaye, waa lunfuusiina ku jira, ilaahay caalimuu ku yahay. laakiin waxaa weeye cilmu shahaado ayaa ilaahay wuxuu daahirinaa bannaan keenaya qofka xaqa uga mashquulaya, oo markaasi niqmo ay musiibo ay ku noqonayaan iyo midkan ku mashquulaynin oy nicmo u noqonayaan. haddii waxa weeye maalka iyo owlaada daacada ilaahay aysan kaa mashquulin, nicmo ilaahay ku siiyey kuu noqonayaan, laakiin hadday kaa mashquuliyaan niqmo waayo, musiibo waayo. hadda maalkaa la hormariyay ilaahay inamaa amwaalukum u dhahay, maxaa lianna fidnatahu ashaddu, yaal maalka fidnadiisaasi darnaa la yidhi. inta markaasi owlaada lagu fidnoobo maalkaa ka darnaa la yidhi. fidnada maalkana hadda koor waa taan soomaa qisadii saclabata ibnu xaadib ninka ahay oo maaragtaya waminhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, oo suuratul bara aanu kusoo mari jirnay halkaas ayaa ku ogaa kartaa. marka sidaas weeye xasanulbisri waxa uu dhahay min ayaa la gilshow dhaho litabciida weeye, ina min aswaajikum tii horo, maxaa yeela marka waxaa loo gelayaa dhammaantood cadow ma ahan, oo owlaada iyo haweenka dhammaantood cadow ma ahan, ee bacdi ayaga ka mida weeye. hadda maalka ilaahay inamaa amwaalukum waowlaadukum fidnatun, ilaahay min oo tabciiliyaa ma gelin iida, maxaa yeele ayagu fidno ka makhaali noqonayaan, iyo qalbiga inay mashquuliyaan weeye ka makhaali noqdaan sidoodaba ayaga, oo ayaga min lama gelin. alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu watacaala inamaa in kaleeta maahina amwaalukum maaliyaalkiina iyo waowlaadukum owlaadiinu fidnatu fidna weeye, wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ah ajrun ajir ajirkaasoo cadiimun oo weyn. macnaha marka hadday saas yihiin, ajir weynaa ilaahay agtiisa yaalle ee ajirkaas yuusan idinka tegin weeye, oo maalka iyo owlaada kaligoor ha ku mashquulina. qofka hadduu maalka iyo owlaada u go-o musiibay ku yihiin weeye, waxa uu ku dheefaya ma jirto. waad arta hadda gaalada tan waxa weeye maalkaasi owlaadaas kaliya ayay daba joogaan, owlaadooda waxba kuma dheefaan, maalkoodana wax ay ka dheefaan male oo naf leh. waxa marka ay saas ugagab leeyihiin daacadii ilaahay bay ka tageen, maalkina musiibow ku yahay, owlaadina sidaasoo kale, oo hadda waxaan walad aan la shinsanayn, oon waalidkiis birigiisa samaynayn, oo in yar hadduu soo koraba duurkiisa gelaya wax waraba samaynaya, markii horena dhibkaas iyo gabgabtaas lagu jiray, waa musiiba ilaahay uga dhigay subxaanahu watacaala. maxay la daacadii ilaahay ka mashquuleen. fataquullaaha, alla ka cabsadow dhe ilaahay, masaadactum intii aad karaysaan, wasmacuu maqlow dhe ilaahay waxaa laydin farayo, waadiicuu adeeca alle, waanfiquu bixiya daacada ilaahay ku bixiya, khayran lakumow ilaahay infaaqaas yakunil infaaqu, infaaqaas wuxuu ahaanayaa khayran lakum khayran mid u khayr badanaa dhihi lahay lianfusikum naftiin. ilaahay subxaanahu watacaala haddii maalkii iyo owlaadii fidno ay yihiin alla uu kasoo waramay, ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala fataquullaaha, alla ka cabsadow ilaahay. cabsida ilaahay ta ugu yar waxa weeye awaamirta alla in la qaato, oo waxa weeye waxa ilaahay reebaa ina laga haro. fataquullaaha, alla ka cabsadow dhe ilaahay subxaanahu watacaala mastadactumuu dhahay alla, haddana intii aad karaysana awoodiinu ay la eg tahay. aayaddanu markaasi waxay ay caddaynaysaa
آيات إلهي يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. تاس مركا وحوية وان نسخ ذا هذا لما وذي إلى لكن وحوية حكم كذا عضينا إسا اتقوا الله حق تقاته معناه وحوية أن يضاع إليه إن لا أضيعون العاصي إلهي إن لحصون لها المامين الله إن لغو شكرين لغو كفرين. آيات المركا يزودك تصحابة وهي إلى ذي يأوذي كراية او مركز إلهي حق تقاتي كعب سكراية مركز نفتو دي عريري عبادي كون غطالي دي إلى مركز عقو هودو أي مركز وحاوي أي كبو غابان سي اتاقيهن قيام مليل كي يرباتا دا مركز إلهي يكفو دي مركز مركز ولا إلهي فتقوا الله ما صدعتم ساسالي مركز هذا إن ناسخوي ليرهدو ما فيعنا وحالي هي مركز آيادا معن هذي عديسي او اتقوا الله حق تقاته ومجملا ليها آيات المركزي فاتقوا الله ما صدعتمنا مفسرا ويا لي لكن وحوي ضاعد ايا اسخلافسن سدا هاد بدد كو يحي قف ولب مركه انت وسعيسا انت اوديسا ايو ضاعد ربيسا وسمينيا لكن انه قف البد ذا لا الرباوي dadka istidaacadiisuna ma sinna oo qof walba awood gaar ah ayuu ilaahay siiyay. Alla markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa ta'aala fattaqullaaha alla ka cabsada ma sadactum intii aad karaysaan wasmacuu maqlow ilaahay waxa la idin faraayo simaaca qabuulin u maqla oo markaad maqashiin qaata weeye waadiicuu alla adeeca waanfiquu bixiya xoolaha aad haysatiine daacada ilaahay ku bixiya ilaan maalkii waa fidnaa la yidhiye marka uu nicmo noqonayo waa daacada ilaahay lagu bixiya oo aanfiquu bixiya u dhilaahay oo daacada ilaahay ku bixiya khayran li anfusikum waa khabar markaasi khabaru yakun waaye oo markaasi waxa weeye muqaddara waxaa la soo qadaraya wa anfiquu bixiya u dhilaahay yakun al infaq soo qadar infaqa suuhu ahanaya khayran mid oo khayr badan li anfusikum naftina oo khayr badan taas markaas taasna waa la dhigi karaa iiraab kale xataa waa jirtaa weey yakun al infaq infaqa suhu ahanaya khayran mid oo khayr badan la anfusukum naftina waman yuqa ruuhi laga dhowro u dhaylay subhanahu wa ta'ala shuha nafsi naftisa li hijra xumadeeda waxa laga wada naftisa bakhilnimadeeda qofki laga dhowro waman yuqa ruuhi laga dhowro u dhaylay shuha nafsi naftisa bakhilnimadeeda laga dhowro هذا إلهي سبحانه وتعالى حول بحية ودهاي واحد هي ستين ضاع هذا إلهي كبحش أنت سنواء أهل نفتين أو خيره الإلهي لكن مرك هذا قفك مرك هو واحد بحنا أيو هذه وحوي بخل بخيل أو يهاي وحما بها كرايو قفك واحد بحنا أيو وقف إلهي بخل جك إلهي تدك إلهي بخيل لماذا كإلهي تدك سان آل ليباني مرك أصول يا الله ومن يوق روح لقد أوره شح نفسه نفتي سبخي لماذا شحق وحالي كراهة فعل الخير والمعروف عليه وعلى إذا شحق وحوي خير لسمايه أو لكهدو إيا معروف لسمايه أو لكهدو أرنتا سنو حي كدلتا بخلقي كدلتا مرك قفك إلهي بخي لماذا كدوري قفك ساليباني فأولئك كواز من تيو جمعا وغتوي هم المفلحون واكو الليبانو الإلهي هذا الله وحو دهي ان تغرضوا الله الله داد اما حسان قرلا اما حسن او وناسن ميلا بدنان سو مرنو وها وهي قلبي نو طيب ان اد وحب حسان وي قرل ايا لو معابي وها وهي وا ترغيب وها لا اسكو بورينيا صدقه وي ما هي لا صدقه يا وح الهي لا اما صد عمل لا دغايو بري قيامه لا هلايه ما هي لا ادونك وها وهي نفتيس أيو أما سنايا محايلا نفعق أسوك صان غنيا مركا إلهي وحوده سبحانه وتعالى إن تغرضوا الله الله داد أما حسان قرلا أما حسن أو وناسا أو إلهي دا عديس أدوحكو بحسان يلاعفو الله وعلا لابايا لكم إذنك أيو إذن لا لابايا لقب لابطمن إلى مارتها 700 لعف تضوب بغرور لاب لاب إلى ألعاف كثيرة يوح كسيب بضنون غاية لهيني sida hadda qof walba waxay culimadu yiraahdaan hadiiskan markaasi maraatibtaas loogu yeelayo
qof walba sida qalbigiisa uu yahay iyo maalkiisa sida uu yahay, waxyaabahaasi ku xiran tahay. Yudaacifu alla waa laalaabayaa lakum, idinka ayuu idin laalaabayaa. Wayakfir lakum, alla waa idin dhaafayaa. Maa yashaau, ilaahay waxau doona waa idin dhaafayaa. Wayakfir lakum, alla waa idin dhaafayaa dunuubtiina. Wallaahu alla wuxuu ilaahay subxaanahu watacaala shakuurun, allii maaratay ku sawaabiye weeye addoomankiisa u ilaahay daacada ay sameeyeen. Calii xaliimun, allihi dulqaad badan weeye alla subxaanahu watacaala oo macaasida cuquubadeeda alla kusoo dedejin maayo. Wallaahu alla wuxuu ilaahay shakuurun, waa mujaasin cala daaca, ilaahay mid daacada ku yahay shukrigan waxa waaye daacada iyo jaasinta waaye, ilaahay qofka daacada ku jaasinaya. Haddana ilaahay xaliim weeye, waa mid dulqaad badanoo qofka waxa weeye cuquubada lagu soo dedejin maayo. Bal kii markaasi waxa weeye inuu ka towbo keeno uu ilaahay usoo noqdo oo jidka la qaado waa lagu dedejin maayo. Caalimul qeybi uu ilaahay qeybka alleh ku cilmi le weeye alla subxaanahu watacaala, waxaa sirtaa ilaahay caalim ayuu ku yahay. Wixii makhluuqaas ka qarsoon ilaahay ayaa caalim ku ah. Caalimul qeybi, qeybka alleh caalim ku ah weeye alla subxaanahu watacaala. Waxa ciilan iyo wa shahaadati, waxa muuqdo xaadirka ah oo calaaniyada ah. Alcasiisu, allihi qaalibu weeye alla subxaanahu watacaala mulkigiisa, oo cid ilaahay mulkigiisa markaasi uga hor imaan karto kula balatami karta ma jirto. Alxakiimu, allihi fal suuban weeye alla subxaanahu watacaala, oo shay walba ilaahay mawduciisoo dejinaya. Alxaliimu yowdhi alxakiimu, allihi xakiima weeye ilaahay xigmo iskale, oo markaasi alladii yasnacu shay'a fii maxallihi weeye shayga ama alladii yallacu shay aan dhiilahay, waa shayga ilaahay midka dejinaya, shay kasta booskiisa u dejaa, wax kasta meel u munaasaba ayaa ilaahay dhigaya subxaanahu watacaala. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii waxa weeye 64-aad. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Walaahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.